ciidamada amniga Afrika ee AMISOM ayaa bishan gudaheeda waxa ay faaruujinayaan fariisimaha ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo soo qaaday dhigaya wariyaha Cabdullaahi Taaliil Gacma. Qorshahan ayaa AMISOM ku baneeyay qayb ka mid ah saldhigyadeeda ayaa daba socda iyadoo dhamaadka bisha Febraayo lagu wado in dalka isaga baxaan ilaa 1000 askari oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika. Bishii December sanadkii 2017 ayaa ahayd markii qaybtii ugu horeysay ee ka tirsaneyd ciidamada AMISOM laga saaray gudaha dalka markaas oo ciidamada ilaalinta AMISOM laga dhimay ciidamo gaar ah iyo 1000 askari. Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa doonayay in ciidanka AMISOM laga saaro Soomaaliya markii la gaaro sanadka 2022, iyadoo inta ka horeysa lagu wado in amaanka dalka si tartiib tartiib ay gacanta ugu geliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka furmay shir ay soo qaban qaabisay AMISOM oo looga hadlayay sidii ciidamada dowladda gacanta loogu gelin lahaa dhulka ay Al-Shabaab haatan maamulaan koor inta aysan dalka ka bixin. Taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM ayaa shalay furitaanka shirka ka sheegay inay diiradda saari doonaan weerarro baahsan oo ay ku qaadaan goobaha ay Al-Shabaab ka sugan yihiin gudaha dalka, isagoo sheegay in goobahaas ay gacanta u gelin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qorshahan ciidamada AMISOM ka gurayaan qaybo ka mid ah fariisimaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka ayaa waxay ku sheegeen inay tahay qidad cusub oo looga dalay isbeddelka iyo xaaladda kala guurka oo ay ciidamada AMISOM dalka kaga baxayaan.